مدحونا كوحيقينكا دولة بنتلان أهنا كسيمها مدحونا دولة بنتلان إلياس عثمان لغاتور عقب إليها هياها مقالة هجرة ويعاسمة دولة بنتلان أكد فريا شركة وضتشيقة كرو قادستا سقنانتا عنتدا إيا نفاقة بنتلان وربحين تاسي وحينو دياريي وري أحمد أبردا شركة وضتشيقة كرو قادستا سقنانتا عنتدا إيا نفاقين تبنتلان أيا قرو وحاكد فريا مدحونا كوحيقينكا دولة بنتلان إلياس عثمان لغاتور كاسو كدوانا سند ككوهورا يا لغوصو بندقي دودا هيدن حوق الله سارا وحسو سار كدلكن ايا قارهان شاها سوغنان تعوندا كرو قادس توكوبا عدالك ايا سوغنان تعوندا او غيبكا ورمارك اللحيري رادي سيدة بلشادا ايا حفيز كدولد بنتلان ايسان موفمنتي او هوستaga xafiiska madaxweynaha ku xigeenku isugu yeeray baahda Puntland ee kor qaadista suugnaanta cuntada si loo aanbaqaado hawlaha shaqo ee dhiman maxamed abd samad oo ka mid ah baahda san movement ayaa ugu horeen ka warbixiyay shirkan iyo ujeedkiisa shirkeenan runtii waa shir kamida shirarka ay isugu yimaan jireen dhamaan bahwadaagta ama daneeyasha dhaqdhaqaaqa san movement ama mashruuca scaling up nutrition movement oo ah movementi u qareema u dooda u hadla korqaadka sugnaanta cuntada iyo nafaqada iyo sidoo kale wax soo saarka dalka runtii wuxuu isu keenaa bahwadaag badan oo inta aan soo sheegay ka kooban ujeeddaduna ay tahay in aan la kala shaqeyn ee si wada jir ah looga wada shaqeeyo sidii loo hagaajin lahaa wax soo saarka dalka qaar ka mid ah golaha xukuumadda ee dawladda Puntland iyo mas'uuliyiinta hay'adda kala duwan oo ka shaqeeya horumarinta bulshada ayaa sheegay inay diyaar u yihiin kor u qaadista wax soo saarka dalka. Saa movementi 65 wadan ayay ka shaqeysaa waana olole lagu talagalay in lagu yareeyo korna lagu qaado cunno yarida iyo nafaqada. Soomaaliyana 65 dal bay ka mid tahay. oo hadal hayo sugnaanta cuntada ee Soomaaliyana kuma jirto oo mudaba arintan dayradeeda iyo qeyladeeda waa socotay waxana ugu wacan isbeddelka cimilada factor kamid ah ayuu noqday bulshada Soomaaliyeed waxay soo martay xilliyo adag oo ay dagaaladii sukeeyay saameeyeen arintaasina waxay ka saartay in dadka Soomaaliyeed ay u fikiraan sidii saxda ahayd oo ay uga faa'iideysan lahaayeen khayraadka dalkooda xafladan weynaatay qofna aan gaban karin ayaa isugu keentay markaa waa mahadsantahay madaxweyne NGO iyo INGO meesha ka maqan inaysan jirin waana guul weyn oo la soo hoyay adiga iyo xafiiskaada MJ marka waa aad baan ugu faraxsanahay in bahwadaagtii oo dhamaantood meesha iskula joogto oo aynu ka hadlayno sugnaanta cuntada iyo nafaqada aniga wax badan baa la sheegay sugnaanta cuntada wasaaradda beeraha oo 5 sano 5 sano u dambeeyay aan ka soo qayb galayay maanta jawi ka duwan jawiga hore uu shirkan maanta ku qabsoomaayo si gaar ah uga mahadcelinayaa madaxweynaha ku xigeenka iyo tiimkiisa oo runtii siyaasad cusub la yimi waxaan u maleynayaa madaxweyne inaanay dhicin shir sidan oo kale ah inaanu meel la ka dhicin oo inagu aynu maamulo oo inagu aynu wadano oo dowladda Puntland oo madaxda ugu sareysay uu horkacayo madaxweyne xeenku oo dadtaa inaan isku dhiirigelino oo isku amaano ayaa markii hore loo gabagabo madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland Ilyas Cismaan Lugator ayaa sheegay in dawladda uu garwadeenka ka yahay diyaar u tahay kobcinta wax soo saarka dalka runtii shirkan waxaan rajaynayaa in ay ka soo baxaan doodihiisa iyo talooyinkiisa oo loo dhan yahay waxaynu ku shaqeyno ama horey ugu sii qaadno hawshan maaragtay nafaqada iyo wax soo saarka cuntada oo nafaqo marka laga hadlayo nafaqadari waxyaabo badan baa lagu daweyn karaa runtii de waa la ino soo bandhigi doonaa daraasadii ay tiimka technicalka ee gaasimeesha guud shirkoodii iyo doodoodii iyadoo lagu dildhisay shaqooyinka hore inoogu socon jiray ay ka soo saareen ka bacdina
أحمد سعيد محمد أحمد برد على تي في راديو دولة بنتلان قرو.